solo si de lugar si de triste se va a dar de gamba atrás o la mesa de أنا وقابك أنا حقي من إن النمبر يعني سايتس كتير هذا ولا معها وحوي سايتس ك بحده هو وحلاقة يابا هل سي مثلا جيت علمي وقطع الله وكرمنا أن كتير قطع الله نهر بين عيد قطع الله وأكسر قطع شق حقوقي وح كشقين يكلي جيت وشق الله جودي وقت دور بالوضع وأنا هل وأنا هل وبه عن طريق marka faces bay kala lahaayeen oo yaani midna waa sayska boqosha oo laga yaabo in saddex boqoloodi shaqada laga qabanayo gobol kale 10 kiis ama 20 goobood laga shaqeynayo isku dhigmaan waxa loo fiisay baaxad boqosha taas waa mid labaad waxa weeye anaga waxa sameeyay survey guud oo boqolaha wada koorana face face baan loo kala bilaabaya waxa laga yaabaa midalan nugaal oo kala hadda ugu boqol badnay yani goobaha laga shaqeynay waxa laga yaabaa gacanta ay ku dhacday bilowgeed oo bahwadaagteen aan wada shaqeynayna Facebook hore goobaha ay soo gudbisadeen inay u soo hormariyeen baa laga yaabaa yani meelaha dhowaan si dhow loo gaari karo marka wasaaraduna ay si dhow ugu kontrooli karto laakiin qorshaha wasaaradda iyo Facebook-ka dadme waxaa noogu jira inaan ka fargarino dhammaan boqolaha wadanka ka soconaya cirifka cirifna shaqada wasaaraddu way ka socotaa boqolaha iyo sida lagu doortay doktore suru bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ma sanad taa dadan su'aal waxa ku yahay annagu run ahaantii wasaarad ahaan qaabka ah gobol iyo degmo hadaa fiirso chapter ha fiirso dhulka waxaan u qaybinay saba deegaano yani ecological zones hadaa dhulka ciid iyo cadun boqolo ma laha wax gooni aan ka qabanaa marka ka marka 12 saba deegaan baan u tilmaan qaybinaa ecological zone soo loo kala gobolka dhinaca nugaalka sare haddaan aadin dhinaca kale oo dhan boqolo ma laha marka qaabka ay u qaybsamayaan sidaas ay ku imaanaysaa waa laga yaabaa gobol nugaal sida ugu badan nugaal la filayay shaqada sidii imaan doonta sida ku tiri waxa way saddex hay'adood oo geographical area uu yahay nugaal kaliya NCA SCF iyo well fishing ayaa hawshan qayb ka ahaa marka saasaa si xoojisay laakiin dadka waxaan rabnaa kulli inay nala fahmaan inaanan qaabkan degmo gobol ah inaanan u shaqeynayn ee aan u shaqeynayn qaabka saba deegaanka ah oo haddii saba deegaankaas aanu boqol lahayn ee nasiib wanaag waxba dhibaato ma jiraa khayr waa afdal laakiin meesha imika saddexda gobol oo noogu daran runtii markay timaado dhibaatooyinka boqolaha waa sanaag waa bari waa karkaar saddexdaasa waxay yihiin meelaha noogu daran xataa nugaal oo aad u jeedo saddexdaasa kasii daran waana sii wadayna waa fiis kuwaad deegaanku wax maanta dhammaanaya maa waa ilaa 12 sano hawshaasu sidaas ay usu qanaysaa insha allah aad iyo aad wel baan wel mahadsanayaa.